بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله waxaan ku faraxsanahay maanta in ay dalkeena markii koobaad shirkada Telecom ay ka hirgeliso 5G oo maanta lagu furay tartanka horyaalada ee ahaa kubadda cagta ee gobolada oo dhan. Marka farxad weyn baan u tahay qarankana wax weyn bay ku soo kordhisay shirkada Telecom ka hadlay maanta 5G ee halkan maanta ciyaaraha si toos ah uga tiri doonto oo laga faa'iideysto internet xawaaris aad u sareeya oo ah kuwa badiiba caalamka maanta meelaha 5G laga isticmaalo waa dunida meelaha ugu horumartay oo kale. Marka markii koowaad ee Soomaaliland laga hirgeliyo hannaanka internetka ah ee xawaaris aad u sareeya, shirkada Telecom iyo shaqaalaheeda iyo dhammaan hawlgabeenadeeda waan ku hambalyeynaynaa. Farxad bay noo tahay inaan kala soo qayb galno maanta horyaalka caasim muxuu ahaay horyaalada oo hannaankan insha allahu internetku xawaarihi sareeya si toosa dunida oo dhan laga daban doono insha allahu shirkaduna ay fududeysay. Marka bahda Telecom waxaan leeyahay hambalyo halka ka sii wada kaalintaada qarankee jirtaana ilaa waxaad ka baryay inaad horumarkiisa horumarka dalka iyo kaalinta kii jirtaan baad hore u sii wadaan.